bilowga filmka waxaan arkaynaa gabar 9 jir ah taasoo lagu magacaabo Grazman waxayna daaqadada ka fiirsanaysaa kulaal markaas biyaha ku dhaxdhi marabta ayadoona waxna xariis umuujinayna daaqada ka xiranaysaa waxayna iimaaneysaa dhankaas iyo armaajada waxana bilaabaysaa inay timo heeda shan leysato sidii macna inaysan wax baso arkin camal ayma waxay la nooshay adoogeeda oo lagu magacaabo David ayma xariis la'aan ba iska ahaatay laakiin iskuulka ay dhigato waxay ka tahay gabadha ugu akhlaaqda wanaagsan laakiin waxay umuuqata xoogaa inaysan lahayn dareemaha bini'aadamnimada macnaheena xariistanka wada ayadoo markaas quraacaysa ayaa Emma waxa u sheegaysa adoogeeda inay rabto in ay qaadato awaal marinta muwaadinnimada kaasoo mar walba laga bixiyo iskuulkooda kadib ayagoo wada sheekaysanay waxa imaaneysa Emma idid oo lagu magacaabo Angela waxayna Angela David u sheegaysa in ay Emma u soo heshay ilmo ilaaliye cusub waxaana ogaaninaa Emma qofkii hore uu ilaali jiray bi in uu shil ku dhintay kadib markay Cabbar wada sheekaysteen Emma waxay tilmaamaysa in ay bisad ku dhimatay barkada kadib David wuxuu bilaabay in uu ka soo saaro barkadii mukulaashii dhimatay laakiin wuxuu arkaa gabadhiisa Emma inay mukulaashii dhimatay oo muujin xitaa xoogaa dareen ah isla maalinkaas asigoo la joog iskuulka ilmaha waxay arkayaan bahal yar waxayna bilaabayaan in ay kala ordaan laakiin Emma bahalkii laga ordaa inay caag ku daboosho ayay si tartiib ah banaanka ugu saareysa dhanka kalena waxa arkayna David oo wareesanayo naagta ilmaha ilaalisa taasoo lagu magacaabo Kulu isla markiina David wuxuu bilaabaa in uu shaqaaleysiiyo maadaama uu ka helay furfurnaanteeda shaqada laakiin Kulu waxay umuuqataa inay xiiseynayso David aan ku soo laabana iskuulka waxaan arkayna ay masaaxibteeda lagu magacaabo Katia ayaa iyadoo iska ciyaarisa waxay ku dhicisaa Ayman Ayman isla markii waxay bilaabaysaa in ay saaxibteeda ka caabiso in ay kacdo sidoo kale waxa arkaysay macallimada markaas waxay Ayman ay sameeyneysay macallimadana waxay Ayman u arkaysaa in Ayman ay iska dhigus qof wanaagsan si markaas ay u hesho awaal marinta laga bixiyo iskuulka kadib maalinta xigta waxaan arkayna Ayman oo ku practical green uu soo dhoola cadeynteeda muraayada horteeda maalinkaasna waxay ku beegnayd maalinta la bixirayo awaal marinta muwaadinimada ee iskuulka Davidna wuxuu aad ugu soo labisay gabadhiisa Ayman kadibna wuxuu u soo kaxeeyay iskuulka dhammaan ardayda iyo waalidiintana waxay fadhiyeen kuraasta kuwaasoo wada sugay maanta awaal marinta qofka qaadan lahaa kadibna macallimada waxay ku dhawaaqday in Milo uu ku guuleystay awaal marinta muwaadinimada ee iskuulka Aymanna aad ugu nijabtay arrinkaas kadibna David wuxuu damcay inuu gabadhiisa kala hadlo guushii uu gaaray Milo laakiin Ayma ayaa dhahaysa aniga ayaa u qalmi guushan waliba iyadoo caayif daba joog ay ku caaneyso Milo isla markiina waxay bilaabaysaa in ay raaligiso markay ogaato inuu arkayo aabaheedu waxa ay sameynayso Cabbar kadib Ayma waxay soo wada Milo iyadoo u sheegtay in ay soo tusi doonto dhagax weyn oo ku yaalo meelahan isla markii Milo oo damcay inuu Ayman u sheegay inay iskuulka iskaga laabtaan Aymana waxay u soo dhaqaaqday xaggiisa waxayna shaashadda bilaawday in ay madoowaato maadaama Milo lagu kala baxay kadibna Ayman waxay iska dhex imaaday waalidiinteeda sida macna qof wax soo sameyn oo kale kadibna waxaa arkayna Milo waalidiintiisa oo raadinayaan wiilkooda Milo waliba ayagu weydinayo Ayman laakiin Ayman ayaa been u dhiibtay waxayna u sheegaysaa inay ugu dambeysay markii la siinayo awaal marinta isla markaasna laba gabdhood ayaa meel kale kasoo qeeliyay waxayna sheegayaan in ay soo arkeen Milo oo buur kasoo dhacay oo halkaas yaalo kadibna waalidiintoo dhan meesha u cararayaan waxayna arkayaan Milo oo kusoo dhacay cirifta buurta wuxuuna ku haaftay biyo hoos yaalay isla markiina waxaa kasoo bixi aabihiis halka hooyadiis ay ku qeelinayso war wiilkayga CPR haligu yeero laakiin waxaan ogaaninaa in Milo uu mar hore badhantay subaxda xigta David wuxuu weydinayaa gabadhiisa xaaladeeda laakiin Ayma ayaa gabi ahaanba iska indhatiris in saaxiibkeeda Milo uu dhintay maalin ka hor intaas kadibna waxaa imaaday naagtii ilmaha xanaaneysa oo lagu magacaabo Kulu haweenkaasna David guriga wuu ka tagay wuxuuna gabadhiisa Ayma ugu tagay Kulu kadibna Ayma waxay arkaysaa Kulu oo ku jirta qolka aabaheeda liba isla mar ahaantaasna waxay xadeysay daawooyinka aabaheeda David kadib ayagoo filim macaan daawanayo ayaa Ayman waxay Kulu weydinaysaa wax ku saabsan daawooyinka David kadibna iyadoo xanaaqsanay waxay u ballanqaadaysaa inaysan aabaheeda u sheegi doonin wax walba ee Kulu gurigan ka sameysa isla markiina Ayman waxay bilaabaysaa inay Kulu ku amarto inay jalaato u keento dib Kulu ayaa gabadhii waxay ku dhahaysaa waxaa tahay istuubidad yar oo akhlaaq daran intaas kadib waxaa guriga Ayman soo booqanayo macallimadeeda Miss Alice iyo sargaal la socdo waxayna u yimaadeen inay Davis kala hadlaan wax ku saabsan geeridii Milo Mrs. Alice ayaana Davis u sheegayso in uu qof soo arka Ayman oo la joogta Milo waliba cirifka buurta laakiin waxaan ogaaninaa in Ayman ay hadalkaas dhageysanaysay waxayna bilaabaysaa inay dhulka isku tuurto eena issuuxiso si markaas ay u joojiso
هذلك مستر أليس عيغان مركي أركا إن أي مدعوة عن مستر أليس إسر غالكو إسك بحايان كدبنا ديفيد أصدقو داوين أيو داوعة أيما يويدينا إن أي لتاك ناس صاحب كذا ميل ولي بعرف كبورتا أيما وإن كرت أرنتاس وحينا إيذو حناخذن آبادو كتر أنيق مستر أليس آت أي إن عبان تهي إنتاس كدب كلو وحي أيما أصوذي صابنانكا سي مركز أي أقو باشا شو بسكيل قعمات كادي كدب أيغو إسك الصعودة وحي أركايان باوركي ميسيس أليس كاسو هريالي قريه ميلو ميسيس أليس نوحي لهذلس مركز ميلو هويديسا كدبنا كلو أيا أيما وحي أشيغيسا إن لديارنو يدعوات كسابسان إيادا إذو كالي كلو حتى ويكور خبتا إناي أيما وح كساسا ميسي مسكينكي ميلو أها سي كستبا أهاتي أيما أو حريفات أهات أيا وحي إسكتيغيسا سنسي إناي وحبك فانسانين وحي كلو أشيغيسو حتى مركي قريه كسو لابتان ولي وحي سي وطن شاكا ذوذي كلونا وحي أشيغيسا أيما لعان لا ديسو أغادان دادكاس وحكو دعي ميلو إن إيادان مركز لغو فريس دون كرسي كرنتظا أيما أرنتاس وي عبسي جلسي لكن وجيغيزا مرنبا ملغا دريمينين إني وحصو سميسي إسلامالين تاس كلو وحي بلاويسا إني قري كرايسو أيما لكن وحي سيلا ما فيلانكو أركيسا بلدي ميلو أو كجرتا جوذاريكي أيما هوستيسا وحينا كصولا لازيسي ماش وديفت دارك سارنجري سي أذيق مركز لو خبتو أيما أيما أرنتاذي إن لأغاذي إن كلبو وإنو بارتتو إن شاء الله فضل الله دانو عصبتاي سبسكرايب نوصار لايك نهنا يلاوين موقالك نوشير قريب.